anigu waan idiin furaya. Marka ugu horeysa madaxweynaha marwada koowaad, wasiirada, jananada, baarlamaanka saddexda golaba, suldaamada, haddii ay buxunkeedayay cuqaasha, musharixiinta, xusmiyada guddoomiyaasheeda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maan idin dhammayne berigii xusmiyada la qaaroran jireen, idin kala garan mayne guulaystay inta aan dhaafayna, idinkuna waa salaamintay, waa salaamintay. Intaa dabadeed waxaanu maanta halkan isugu nimid laba iskuul oo midna ku yaalla Dubur, midna Dabeelweyne ilo kale joogno Dabeelweyne la yidhaaho ayaynu isugu nimid, oo haddii buxunkeedaleyy muddo badan dan iyo duco ay soo waday ayaynu isugu nimid. Waxaan ku noqonayaa oo aan dhaafadan ku noqonayaa waxaan idinku soo dhoweynaynaa guud ahaanba shacabigiina halkan isugu yimid, madaxiyama jaba iskuulladan Dabeelweyne iyo Dubur ayaan idinku soo dhoweynaynaa, ku soo dhowaada kulligiinba labada iskuul ee xadhiga iminka laga gooyey, labada Dubur iskuul haddaan yar idinka taabtaabto, muddaa la dhisaayey doora hawshay lahaayeen. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa shacbigiinan iyo xukuumadda nooc walba leh ee yeenimada u yeenay soo ajiibtay, waanu u mahadnaqaynaa. Marka ugu horeysa oo madaxweynuhu kow ka yahay iyo marwadu, waanu u mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaanu u mahadnaqaynaa ummaddii nagala qabatay iskuulladan ee nala dhistay ee dhaqaalaha bixisay, waanu u mahadnaqaynaa. Dowladda hadday tahay iyo hadday qurbajooga tahay iyo hadday qurqurojooga tahay iyo hadday shirikadaha tahay iyo hadday tahay hadday muxuukeedaleyy wasaaradaha tahayba, iyadoo dowladdii haddana wasaaradaha tahay, khaasatan wasiirta wasaaradda tacliinta ayaanu aada iyadana ugu mahadnaqayn, wasaaradda tacliinta aanu aada ugu mahadnaqayn oo nala qaaday howlihii badh naga qaaday iskuulka lagu wadayey, nala qaybsatay. Waa laba xaalo, midi waa dhismihii iyo waxqabadkii weyni, midina waa wadistii iskuullada. Way ka qayb qaateen labadaba wasaaradda tacliintu, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Madaxdooyaduna way ka qayb qaatay, qolqoljoog iyo qurbajooguna way ka qayb qaateen, aad iyo aad bay kulligoodu mahadsan yihiin. Inkastoo ka qayb qaadatay, cid kalena waa joogtaa, cid kalena waa jirtaa, qoloonka la yidhaaha samafalka iyagana qaar baa ku jira, aad baana u karinin samafalka qoloonka la yidhaaha, kuwaana qaar baa ku jira wax ku taray. Marka ummaddii iskuullada ka gacan geysatay oo dhanna waan u mahadnaqaynaa. Waxaan idin yaroo warbixin ka siinayaa labadan dugsi. Dadku waa la wada socdaa inta badan. Horta marka hore waa laba dugsi oo secondary ah, waa laba dugsi oo boarding ah ama boarding schools, kuwa la seexday wax laga cuno ah. Waxa ay ka kooban yihiin sideed fasal, waxaa lagu qiyaastaa markaa baaxadda uu leeyahay de iskuulku fasallada sideed fasal oo markay isu buuxsameen ay gelayaan qiyaastii midkiiba 400 oo arday, 400 oo astay, waxa weeye marka waxa weeye 800 oo arday ayaa markay isku buuxsameen iskuulladan aan ugu talagalnay inay qaadaan 800 oo arday. Sanadkan waxaa lagu bilaabayaa labadii foobun, sanadka dambena labaa gelaya, sanadka dambena labaa gelaya, afarta sano ku buuxsamaya waxa weeye inta double stream baa la yiraahdaa. Iskuulladaas dhismo ahaan waxay ka kooban yihiin 16 fasal ee aan sheegay oo iskuul walba 8 fasal ah, 4 guri oo kuwa la seexda ah oo ardayda ah, 2 fiilo oo kuwa macalimiinta aan ugu talagalay ah oo mid walba ka koobantahay 5 qol oo qiyaas jeegta ah
معلمين تسنن كان كوباد او كليا معلمين تسنن كان كوباد او كليا ايون فيلودا او تلاغل سنه دول فيلا كو كورنيسا الا افع ما شان فيلو اي نقونسا مستقبلك waxay ka kooban tahay hoolki weyna ee cuntada iskuul walba waxay ka kooban tahay kitchenki iyo storekiisi iskuul walba afar xafiis afar qol oo kuwa xafiisyada aan ugu talagalay ah waxa ay waxa kaloo ah dhismayaasha ka mid ah laba masaajid oo iyaguna imika dhowe sarmaya intaas lacagtoodu waxay isku noqotay suuliyadu waxa weeye iyo baasasku saasay ugu soo wareegsan yihiin mid walba waxa weeye 26 isugu jira suuliyaal iyo baasas oo wada biyeeli inta lacagtoodu waxay isku noqotay ku baxday 766,500 sistamka kale ee dhismayaasha ku xiga waxa aan ilaabay labada deer dhismayaasha labada deer ee ugu hawl badnaa mid ay waxa weeyaan 1,650 mitir waa isku qiyaas weeye labada deer oo lagu talagalay baaxadda in garamo looga sameeyo technical schools in laga dhex samayso mustaqbalka jaamacada xitaa waa laga dhex samaysan karaa si aan ugu rasafgarino maarti hawsha ka labaad ee ugu hawsha badnayd ee aanu galay waxay ahayd biyaha meel nolol ma jirto haddaan biyo jirin waxaanu isticmaalay riyag inaanu ugu soo saaro biyo dubur waxaanu ka helay meel 1 kilometer iyo bal u jirta iskuulka ayaa riyagii looga taagay biyihii waa looga helay beebabkii waa u taxnay kilomitirka iyo barka la soo aasay tangi weyn oo 250 mitir foosto qaada ayaa aan u samaynay barkaj meesha dhexdeeda ama iskuulka dhexdiisa oo haddana ay ku sii dhacaan baanu u samaynay intaa beebabkaas soconayo dhan waxa weeyaan 1,500 mitir iyo 1,000 mitir oo gudaha oo dudubisji ah oo beebaba baanu dhignay alxamdulilah rabbil caalamiin maanta iskuulka ayaan joognay ka kaleba suuliga gashaba biyihiisi baad isticmaalata kan sokee haddaan hawshiisa galo isaga 2 jeer baanu galay maxaa yahday riyagii taagnay 2 jeer baan sibdo rabaan ku guuldaraysanay oo biyo qaraar baan uga soo baxay meelihii biyaha macaanaa 12 kilometer riyax bay jireen beebabka ayuu xasoon ka baqnay dabeetana waanu ka yarnasanay inta hadhowto wax loo helayo waxaanu haddana galay inaanu samayno ceelasha ceelashanka maartay ah maxaa yahday surface water dooxyada saddex ceel baanu qodnay biyahoodii baanu kulminay iyagana waanu soo taxnay iyagana waxay isu jiraan iskuulka iyo ceelashaas waxay isu jiraan waa kanaynu joognay 1 kilometer iyo 2 kilometer iyagana saasaan beebkii usoo dhignay ilaa berkada iyo ilaa qaybinta iyaga lacagta ku baxday iyaguna wax weeyaan waxaa soo maartay hawlahoo maartay biyaha ah 680,750 oo dollar oo dollar waa dollar waxaan sheegaya waxa ku xiga sistamkii laylka waxaanu dalbanay aanu shirkad qandaraas ku siinay solar sababtoo ah maadaama uu gooba yahay iskuulla boardina ay yihiin isla markaana dee sustainability-giisii shidaal badan ay cunayaan mashiinadu wax kastaba aan lagu kacday waxay noqotay inaanu samayno maxay idhaahdaa solar shaadino shirkad inama muwaadiniin hooseer somaliland iyo turki ay ku sugan yihiin ayaanu qandaraas ku siinay way dhameeyeen labadiiba way shaqaynayaan laba mashiin oo midna yahay 60 kv midna yahay 50 kv oo hadday wax ku yimaadaan isbeer u ahna waan u samaynay sistamka leerka lacagta ku baxday iyana waxa weeye $80,580
iyagana waxaa ku baxay $40,000 saddexdii baabuur bay halkan bay taagan yihiin kamarada lagu qaban doonaa waa arki doontaa waxaa kaloo jira intaas waxay isku noqonaysaa $1,216,000 baa ku baxay waxa aanu gelinay labada iskuul. Hawlo yaro halada imika gacanta lagu hayo iyaga intii ku baxaysay gaar baan ugu haynaa. Waxa kaloo aanu iskuulada u haynaa $250,000 oo kayda baan u haynaa. Waxaan garanaynaa iskuulka running course-kiisii oo bishii gaaraya dhowr iyo $30,000 sare meel bay u yaalleen. Waa la daboolay wixii uu ku soconayay iskuulku kharashaadkiisii oo miyiga ahayd, iyadana waa laga shaqeeyo meel baa la saaray, taana ku talagala haddii alla ka dhigo. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan ku soo dhowaynayaa oo aan u gelayaa qaybta salaadiinta Sultaan Xasan Maxamed Axmed ayuu ku soo dhowaynaya. Qoladii daniyo ducu annagu waxaanu ahayn labaanu kala ahayne markii dambaan aragnay inay wax wadaan waanu taageerro waxa weeye way ku mahadsan yihiin isaa waxay wadaan waxaan leeyahay ha lagu daydo ciddii ka qayb qaadatayna way mahadsan tahay hadday dowladda tahay iyo hadday xisbiyada tahay iyo hadday wasaaradaha tahay ciddii ka qayb qaadatay way mahadsan tahay waxaan loo baahan yahay meeshan maskax baa laga soo saaraya caafimaad qabta waxay u baahan tahay ilaalin bay u baahan tahay waxay u baahan tahay wadaqabad bay u baahan tahay in qabyaaladda iyo xumaanta laga ilaaliya bay u baahan tahay in loo midoobaa bay u baahan tahay ilaahay baa mahad oo dhan iskale nebigii maxamed ahaabaa sharaf leh madashan baa maamuus iyo qurux leh anigoo aan badinaynin oo xaaladdu ay soo dhaweyn ahan aan ahayna muxuu ahaayey suldaankii dan iyo duco khaaska u ahaa allaahuma salli calaa muxamed iskuulladan aynu maanta isugu nimeenu xadhiga ka goyne ee dubur iyo dabaynu weyne run ahaantii muxuu ahaayey halkaa laga akhriyayo muxuu ahaayey ahwaashooda iyo arrimooda laga akhriyayey anigu waxaan qabaa reerkan muxuu ahaayey magacan leh halkan xafladda maanta ku qabtay waxay ku suntan yihiin laba xaalo waa waxqabad iyo nabadgelyaday ilaaliyaan bay ku suntan yihiin mana aha faanna maaha waa mid xaqiiqa weeye hadduu noo qabsoomo shirka dambe ee muxuu ahaa isaguna la yidhaaho baxra saafka waxaanu ku rajo weynahay wax qaranka soomaalila oo dhan afaca inaanu baxay minadhan ka soo saaro ayaanu ku rajo weynahay allaahuma salli calaa muxamed iskuulladana waa iskuullo qaran weeye iskuullada qaran weeye hadda waa iskuullada maxaa kun ilaa 800 oo arday baa loogu talagayo boodhana moodo inay wax ku bartaan cid kastaba waa ku soo dhaweynaynaa
kuwa kalena Allah inoogu soo daro ani waxaan ku hadlayaa baan maleeyay magacii haweenka sidoo kale waxaan ku hadlayaa magaca aqoonyahanada gaar ahaan maxay tahay qoloyin in maxay tahay hay'adaha u shaqeeya oo waqtigooda yar ee kooban siiya inay beesha wixii ay ku tari karaan ee dhinaca horumarka ah ka caawiyaan haday gacan tahay maxay tahay maaliyadeed iyo haddii ay tahay maxay tahay mid aqooneedba waxaan halkan doonaynaa inaan uga mahadnaqo dan iyo duco oo runtii xaqiijisay in ay dadku wax qabsan karaan bulshadu inay keligood wax qabsan karaan ayay xaqiijiyeen xafladda furitaanka labada iskuul ee ah dan iyo duco ay qabanqaabisay waxaan ka mid ahay caawa maanta aan idiin sheegayaa inaanu ahayn first groupkii ugu horreeyey ee dan iyo duco laga sameeyey noorada ameerika qofkii ugu horreysay aanu kala soo hadalaynu kala soo xidhaydnay uu ahaa muuse xaaji muuse adeer cimri dheer ilaahay ha ku siiyo waxaan ku faraxsanahay inay maanta dan iyo duco halkaa marayso iskuul la furayso insha allah dhakhaatiirii waxay noogu xigtay iskuulladii waxay noogu xigay iskoolshiibyadii waxaan aada iyaha mahambaliye iyo bogaadina u dirayaa dadkii reer somalilan mada iyo dabad ee iskuullada gacan ka geystay si aad baan ugu faraxsannahay insha allah waxaanu jecelnahay dadku hadday isku tashadaan oy waxda qabtaan in la gaadhayo guul waxaan u mahadnaqayaa dan iyo duco dadaalka ay samaysay inay maanta halka aynu joogno xaflada aynu joogno ee aynu taaganahay horumarka inoo muuqda ay horbood ka noqdaan taasoo aan jecelahay ama aan rajaynayo inaanay noqonin tii koowaad balse ay noqoto tusaale oo ay inoogu xigto caafimaadku ay inoogu xigto haddii ilaahay ka dhigo baahiyaha kale horta mahadlaha weye alxamdulilah rabbilcaalamiin shirkadu mambarka la qabanaynay ee sanacanaa ee hawshan ku soo bixi doonto ee dan iyo duco ka soo bixi doonto ee hawlahan iyo quruxdan ka soo bixi doonto sudasayd baagaaro lagu yidhi waxaa la leeyahay shirka ciise muuse qabsanaya waa balowada ayaan laoran jiray saddex balood baanu lafinayn alxamdulilahi rabbilcaalamiin markii dambe xukuumadda furaha naga qaato waanu si qabsanay shirkaygii shir labaad baana laga dhex qabtayo ma hirkelin midaheedii horta waa taa sudasayd ba aad arrintaa uga hadlay dan iyo doono waxa leeyahay waa wadayaashii reerka iyo hantaayaashii iyo dadkii muddo afartan sanadood inka badan ba reerka u tolinaya wey dad lagu tumi karo xumaana may ahayn ilaahay mahadaraayi maanta xafada wanaagsan baanu joognaa dugsiyada usoo kubar soomaaliland baanu joognaa waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oga horeyso xukuumaddu madaxweynaha jabhadda soomaaliland iyo nin baa laynaayo dariyadu ay moodeeno waa amiirkiisa lacale isnaadaa kuwatiga isagana ku dara ninkaas raysba aada u caawiyay waxaa kala qurajooga dhammaan cid kasta oo hawsha ka qayb gashayba alxamdulilah rabbilcaalamiin baa loo mahadnaqayna qofkan dadnaada kuu mahadnaqini baa lahay taasa lacaleed marka mahad waa taasooda waad ka gelgelaynaa waxaan kala leeyahay madaxweynaha u sheegaya madaxweyne shirkaa soo socda bahrasaafka weyi balan ma wadaagsana balo ma wado ma wado baladatan madaxweyne balan ma wado khayrka khayrka si badan ayuu buu dhalayaa wey reerka sida la sheegay yaa looga shakiin balaayo salaale annaga dhibaatadu way nagu yaro badan tahay laakiin se waa iska dulqaadanaa waxoogaa reer balbaraanoo waa laga yaabaa inaanu saraarad leenahay oo salaaleede laakiin se dibama geysana qarankan taha la ogaado aada iyo aada balbaraan salaaya oo mar saddexaada mahadnaqaya cidamaana cidka sooga caawisay runaantan aad baan u hanaanaya maad maa laga dhexaynaya horaan dan iyo duco naagsa dan iyo duco soo xirinaya imaana jaamaca waa khaaday xaaji muuse halkan aanu joogno waxa runaanta lootaanaha mustafa lootaanaha maanta waa degmada maaskii waa cabdishakuurna waxaan uga mahadnaqayaa inta ka soo tallaaday degmadaasi inta degmadaas rigi soo tallaaday
أنا تبغى كلام حقيقة يا دارا ما أنا شو هو هلا يا هاي أنت دارا ما أنت هاي ما هذا مدرنا ما تكلمت هاي هذا ما أنت لو تشوفه يسقول هذا الفرع يو تعب كفرع بدل الجلاي وحلا يا هاي عندي كصوشة قيسي أمانة كان لقى أمانة وحوتر ميسة وحلينا إلهي سبحانه وتعالى سجد كابال مرينا يا وحيدين نقول إساسا دقات شارية وحنال لكن كسي مهد علينا يا إن يسفي عنه فهمين أما يسفي عنه قرتين إن تريتان كيسكول لذن إيو مستقبل كوذبا وكوح ليا هاي إن الدولة دا أي قعان بحضا يكو قبطو وأي دولة دو تهاي تقعان تكو هايسا إسكول لذن كسي شقين دونو أما وكسي تشري دونو قعان تدولة دا وحان هلكن وقام هاد علنا يا اسنا ماير كماير رضا سولتيكو وان لي يا هاي اسكول كان دي واقت هذا وحالا قاسوك يا تعب كيلا قليي ادونا تعب كاكنا ادخل درسطيش وحان هاد علنا يا من خوريه تبوريه سومالا احمد محمد محمود سيرايو يوم رضا كوالا قرنكا يوم وفتقا قمان لوغي مدي عاصمة جمهورية سومالان آدي آدار وغم هاد نقايا لأن أولا سوى قيب قلن إلا الفران حفلة فرطانكا دفسيقا أي كتب عين وحن كلا آد يا آد يا آد وغم هاد نقايا ودوليها قدها دان يدعو ما أنت هي فسيليا لبضع الرماد لبضع قبب أي قبصدين وأهتن يدعو دان ما أنت دانتي أي لهاين way hirgashay maanta waxaan meesha u fadhiyaa inaan ku noo oo nagu ducayno wax qabadka ay qabteen sharaf weyn ayay maanta inoo tahay inaynu isugu nimaadno dugsigan in hooyga ah ee laga dhisay deegaankan Mandera ee gobolka Saaxil kaasoo aynu isleenahay wax weyn buu ka tari doonaa kor u qaadida waxbarashada dhalinyarada reer Soomaaliland iyaka laga dhisay dubur labadaba halkan dabayl weynaa la yidhaahdaa taa kalena dubur ayuu ka dhisan yahay tafaasiishoodii halkii laga soo qaaday waa laynooga waramay ahaa hambalyeynta guddiga horumarinta gobolka Saaxil ee Daniyo Duco guushan weyn ay ku tallaabsadeen labadan dugsi ee boardingka ee ay sameeyeen iyadana waa hambalyeynayna waana bogaadinayna ilaahayna waxaan uga baraynaa inuu miisaanka xasanaadkooda ugu biiriyo waa sadaqad jaariya arrintani waxay tusaale cad u tahay inay ummadu wax qabsan karto in ummadu markay isu tagto ay wax qabsan kartay tusaale u tahay xukuumadda xisbiga xukuumadda madaxweyne siinaya hoggaamiyaha ka yahay xisbiga kulmiye waxay ka mid tahay arrimihii ay qarankan ku soo kordhisay in dadka la niyad geliyo la guubaabiyo oo dadka lagu abuuro hami wax qabsi iyo himilo dheer arrimihii aanu dadka ku soo kordhinay bay ka mid tahay lixdii sano wax badan baa lagu qabtay arrimaha wadooyin baa ku qabsoomo ku dhismay guddiyadii horumarinta ee deegaanadu horumarku wuxuu u kala badnaa sidii ay u kala tamar badnaayeen ama u kala quurid badnaayeen ay guntiga dhiishay iskaga dhigeen haduu qof haday shicibku inta isku tashadaan ayada waxbaanu qabsanaynaa waxay ku tusaysaa inay wax badan qaban karaan tanina waxay misaal u tahay inay waxa aynu qabanay dan iyo duco ay qabteen dan iyo duco markay magaca dan iyo duco la baxeen ayay runtii magac wanaagsan la baxeen magaca dan iyo duco wuxuu sheegayaa magac astaan horumar weeyaan ilaahay baa uga dhigay muuse aad baan ugu tahniyadeynayaa iyo odayaasha la shaqaynayay runtii waxa weeyaan iskuulkan gacan horena waanu ku lahay imika wixii ka dambeeyana gacan waanu ku leenay wixii uu nooga baahdo maanta halkan laakiinse waxaan jeclahay inaan ambulance aan dacar buluug ay dhowr jeeri weydiisatay maadaama ay ku soo biiray iskuulkan oo isaguna ardayda ay imanayso arday badan oo intii magaalada ku deganayd ku soo kordhayso dhowr boqol gaaraya inaan ambulancekii aad aruurta iga soo doonataan haddii aan la yidhaahdo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo annagoo in dooro soo wadnay oo dan iyo duco waxa weeyaan ka wada shiraynay oo ka wada shaxaynay in maanta
يقولون أنهم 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 يقولون مرك الله بعدنا وحليه هنبليه هنبليه وحن قياسي أبا حد يسكول قوليه هاي وحي مغتها دي عين تاجرو سعد على شري أرمها وكشي كي وحبرشها وحي لا قروح بدن إلى إنه وقف هاي سنو يسكول كان حلي هذا فصحة ما دام أبا حد دا قوليه هاي إلى إنه سوء إنه شغله قرنك هذا نجدا شهر إسماعيل الآن سحلي هذا فصحة لوت هوا برو ما دام إنه هاي وضع يرو سوكرية وينو باهنا ينو فادي سنو تشيل كسوك عيا إن أي ديسبلين كي عيدا نمو دفاع قرن إيو ده وطن يلا جوا بوري لها إن لو جفا يدي استو ماذا هو إني هالكن سرا كعم وغطى جوال كا هذه أجرت وحويا ضد كوا حي كشة كان جوال كان واحد جرين وح كوجو فلان ماذا هو إني هرو مركا على ركيسيل ما أنت واحد ملاني تايد بقيمة جوال كان كليه إلبن شغلوا بورد أنا وانتهى انتهى لقدر كده كغيب غاتين ولا قدرسه. رنتي حكومة دا شعب كا يوتد كوا واحد كغيب غاتين إن الشغلة داني أيد سمانة هر أي هرمران. تاسو حويان واحد لنا دو بابليك بار برايفت بارتنرشيب كوا واحد دت كوا كغيب غاتين هرمركا. انت عمرك كنت بقول سعر دهان ما دام سديت بقول أردين. أي دكان سلمان الشغل وحن بلن غاينا. إنهم كبسنا حرم عفوات ربي الله كبسه ونوانينا كبس الدونور إن شاء الله سنة الدنباء ميزانية دكت فترة السمية من الله بقيبوت قيبت التعليم تعادية هي قيبت التعليم تفرسما ذا فرسما يقام بينو بعنا عروتين وابلا عمل يقول سكيد لك صباحي عندنا وحو الله ما توفرسما وبعنا تدعي النبي منو هذيك سنة تسوان نسيب درعوني وحن هنا نطرح عليا هذه جنس كل هذا وحن الله يستا مال عرور لوكر كوريو أو لوح ناريو أو بحني وحول الدنيا لكن سكول كان هو سكول سكندرية أكا واحد سوق يمد دون عفر بقول أرضي أو من شنيت من شري لا سجاليت من شري وحب وهذا اللي يروح حوجة وحلو بهاي إن لقى فايدة استحوجة مد بندون يينا أنا وخلص كحريقه oo Soomaali aad dhammi ay u jeesanto farsamada gacanteena imika waxaan ku jiinay 67 tiiri waxaan qor farsamada gacanteena waa lacay yaa ay isticmaalkiiba inoo soo jideeyay waxa laga kaas waa tumaal ninkaas waa ka batole farsamada gacanta waa lacay waxa laga dhigay kuwa ugu xun technology waxa ka bilaabataa waa farsama gacmo hadii farsamada gacmo la waayo technology meel la gaari mayno سمعي لان دب هاو شانكو يستعلن تيدا او هاكو صلى يسو فرسما قمر ما انت انت سو كونو ارضي ما شغل عادني حفلة هذا قيمة بدوية ما انت ان وحفلة هذا قيمة بدل لي مركا سكول لفور ايو ايد الان يارو داد يار يار او تشيل عصب لصور دي سيو ان وحنا هاكي من بنيو بلارن او كل يلا بيو تشيدين يا اضياشا دني يدعو وهو قامين ايو مستطلب يا أحمد عاقل يا رأي يا هذا يا شدمان سلادين تي عد كستو أو كس قيب قاعدة تي إن سكول كانوا صور تقل سكول كانوا عانوا كلاسي ده هرو لوش هيك بده دولة ده هديس شري دولة ده إنجليز كي يو ولقي سوق قاعد حتى دولة ده إني كلاه أو دو ما يلهاي لكن تان واحد كتوس هسا شعب كمر كو وسكوت ترى عدد ده ده وسكوت ترى إن أي ميل قاعد كريا برشدنا وواحد أقوم مهمسن يقف بين آدم كه investment ugu weyn ee المهل gariyowayaan madaxweynaha ahmed maxamed maxamed silaayo deerta dadka anaga role model ka noo aan ku doonaa ayuu ahaan jiray waa dadkii ugu horeeyay malaha message iskii qaatay dad wax bartaba marka uu garanayay sa ugu dhiso deemaha wax barashadu leedahay kulligeen waan wada garanaynaa deemaha wax barashadu leedahay ilmaha yar iyo dadka yar ee maanta ay ku tacbayno iskuulka halka maanta laga sameeyo waa taariikh weyn waxa laga yaabaa in maalin maalmaha kamid ah dadka iskuul ka dhiganaya inay qaarkood dalka madaxweynayaal ka noqdaan wasiir ka noqdaan oo mansabyo waaweyn ay ka qabtaan dan iyo ducana waxaa leeyahay gabad baan ku tuurayaa oo nin xigmaawiya oo raggii sayidka uu iska ilaalin jiray
سي علي جامع حبيب وكليته الشيخ محمود ايا الورنشري ايا او اي سيد كيس حجينشري اي سيد كوكيري رك ايا او ايا انترن بويري مركز سيروحا او ايا انترن نكي هذا انا بقوة كلينيين انا بقوة بسنيين وحليها دوية دعوية كتاوية بدلتين ومضي بعد حبيتين وحتستنتم اللي يدلل لي هاي سكولك إن الشعب كسومال لا نرد وكده حلو إيه إن هذا الكل هنا يسكون كوري يسكون كنا ووحوين أو رنتي وحنا نقول ترى لها سوف توصل لوقت كبر بنا نقول بري سكول كده سيبرع مركان كده سيبا يسكون في بحد مني لما كده دمبي وسارد وحب رشلا حلو كده ودي هي على هاد أي كوري شيء سكول فيهم كأب وصعد ده دولة بعوضة مركان حلاه يعني ترى يدعو مرة لفت كيلو إلى سيدي سكولة لفتكو مر بدولة لفتكو ضايع وغير قاعدة لها دول لوجو ريتشين لها أما حي أدها كلا إكشقية دولة ها سكولة وين بوردينكا إن لفتكو ولا إيدو سيدي لوجو عشان لها وحوين باصم يسين قرن كم كسوك بيسين واني دي ما هاد مقلنا واني دي كرامين إنا هم بلي على دلائن هاي رنتي فرحد وين بيت هاي شرف با أنا كسو غيب قلا مناسبة دن، أو يسقون شرطلا مناسبة دوت، أو مدنى إنه تشوغنو، مدنى إنك دروسن تاي، ولا بيسكول، كنا إنه تشوغنو، يمد دبر، لقال دستاي، أو سنكال لك، سيدي وربحين تنيرو سي، وحن سلا هاي، كلمة قرا، أذكرت لها هيد مناسبة دن، وكلمة دو حوي، وهاي نتوصي سا. لسمها إسكول لدني إن شعب يقول مركا يقو إسباب لان يقو محبو ويديسن حكومة ضيقرانكا يقو محبو ويديسن هيدو أي أود دودو أي وحو ينتري كرتو عيد كستا أو تاغيرا دا غانكو سيساي اسمها إسكول لده هذا يتاي حكومة ضيقرانكا هذا يتاي قربتشوك يعدي كلا أما هاي ده وهي كقيم قاطعي وهاي كسر ديرهنا يعني مركا أركان دوت كونه حقب سنة يا سيدالك لقى شيء جاي ما أنت لقى حل دي جاي وحل العاج سيدك كبرني ما لهي مركا هاي ده تاي تاسو هاي توصي ساون عزيمة ده يجوانكا ده بعدنا جوانكا هذاك بحكو حيجة جوش مركا هم ما هن قيا رنتي هذا ياشا magaca wanaagsan leh ee dan iyo duco oo dalkay yahay abtigay muusi aad baan ugu mahadnaqayaa jamal ba madax yar inuu sameeyo wuxuu kaftu kuma furo maanta anaga kaftu ka iska diinayay waxa laakiin la qabaa marwo shukri xariir dhammaan sifooyinka ku tilmaantay madaxweynaha baan la qabaa madaxweynuhu waa madaxweynideysa wax halka hayay anigu tartami maayo intaas aan ugu daraya isagu awoodo qaranka haysta inuu ila tartami maayo waxa ma sifooyinkiisa lagu dari doonaa taan hadii la ka dhigo waxa rajaynayaa inuu si wanaagsan u sii wado wadaanimo dar iyo ducad baa loo amaanay waana mutaysteen deegaankan ma sayid sayidow waxaan u oran oo ogaada ninka ina ciigaal markhaato furay ilaahay inuu furo ma mooda horta ninka ina ciigaal maxaa waxa turay ciigaal markhaato furay ma meel laga noqdo jirta wuxuu sheegay raas ah dadka u gubsan yihiin taariikhdana way ku qoran tahay marka taasina amaar uma baahna halkan maalintii la furayna waan joogay dadkan badan ma joogin shakina waa la qabay haaji muusa aan halka ayadoo banaan kula kulmo waxaan ku lacagtan xageed ka haysaa waa raadinaa buuri waxaan ku raadinayo gacan furnaan badan laguma sheego xoolahooda haysaa bal mid isaad u horta oo daaraha qaar badan iibi hadday kalifta waan iibinayaa buuri waana dhisayaa insha Allah waan isugu malanaa horta malaha uu ku suurta galay haajo daarihiina ma diibin ilaahay uu ka aqbalay ducadii malaha dadku mustala baa ducada aqbalay lama ilaahay dadan badan baan u hayno maalintii waxaan u hadalayna war muuse maxaad meesha uga jeedaa casarkeena waxaan tagnay taa kale oo dhagaxa markaan fiidkiisa hoynaa anagoo bastayaan intaa ku roon wariyahay
dadkood rood goynaysa meesha aad la caawirimaysa daaraan faraha badan boqol ka baro iibi daareen oo nabad galay ilaahayna ducada ka aqbal salla cale waxaan ku leeyahay meega baxay salla cale bahar saafka waa ogol lahay waana soo dhaweynaynaa dowladduna kama shakiyin kulmiyana kama shakiyin waayo danay ducaa wada midheedii la arkay waa danya duca kale taalaha noo quusin waxaan kusoo gabagabaynayaa dadka in kolba jiil baa kacoo taariikh ka taga marka taariikhda soomaaliland laaga dadkii soo maray maxamed xaajira cayl baa imika ayaa calanka u sitaa saaxil buu ka soo baxay iyaga waa nasiib wanaag iyo taariikh odayaasha maanta joogana dan iyo duco reer weyne guduuleeya weli reer intaan laag dhisay ma jiro taana dan iyo duco waasha xaajigu madax yahay iyana waa nasiib labaad sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan furitaanka labada iskuul ee Dubuur iyo Dabeyl Weyne waxaan hambalyeynayaa guddida dan iyo duco ee furisay mashruuca qiimaha badan waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay maskax muruq iyo maalba dhismaha hoyga waxbarasho waxaan dhiirigelinayaa mashaariicda horumarinta ee dalka waxaa xukuumad ahaan diyaar u ahnahay inaanu gacan ka geysanno sida ay u shaqayn lahaayeen marka aada iyo aada baan u soo dhaweynayaa waanidinku mahadnaqayaa waana aada iyo aada bogaan maqayaa hawsha fiican halka dhacday aada iyo aada baan uga mahadnaqayaa inay lantii gacan ka geysatay intaba aada iyo aada baa u mahadsantiin